بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. وعرب برنامج يرينا هل كان كسوت جديو وكوسا وصل اللي أنا أدرها على شكور ورسبة قدوميها قدو عبارها وحل ساري مدح إرجع جارك قدو عبارها وحل ساري مدحويني حسن شيخ محمود. waxaan rabaa arintaas inaan ka hadlo oo dadka baraha bulshada ay isla dhex marayaan waxyaala ku turukuteen ah. horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay qof walba horta malag baa garbihiisa saaran, waxa kasoo baxayana wuu qoraya. waxaan rabaa inaan sheego walaalku hadduu kaa waayo, walaal waad mahadsan tahay inaad nabadgeliso, aad bay u fiican tahay oo aan lagu xadgudbin cirdigiisa iyo sharafkiisa. taas markaan kasoo gudbo adraxa aad sukuur madaxweyne mudane xasan sheekh maxamuud ayaa u magacaabay inuu ummadda Soomaaliyeed isagoo dowladdii Soomaaliya matalayo codkii madaxweynaha ku hadlay inuu u qeylo dhaamiyo abaaraha iyo dhibaatada waddanka dhexdiisa ka jirta maanta. adraxa aad sukuur shaqada uu qabanayo waa qeylo dhaan. haddii codkiisa ummadda Soomaaliyeed wax ku soo gaaraan marka adraxa aad sukuur guri walba albaabka inta ku garaaca raashin qaybin maayo. idaacaddan hore uga sheega waa dhegeysanaysay, dad badan baa soo wacay buu yiri. Soomaaliya dowlad bay leedahay, ra-iisul wasaare leedahay, guddi culimo oo diin leh, wasiire leh ayaa xafiiska ra-iisul wasaare u magacaaba. dacayad baa la furay, waxaa la yiri xilkii cabdiraxmaan cabdi shakuur waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha. qof ka naxaya in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaq hore u dhaqaaqdo, qof ka naxaya wixii ummadda Soomaaliya in ummadda Soomaaliya deeq loo raadsho ayaa Soomaali ku badan. horaan waxaan u iri reerihii meesha wada deganaayo yiri waan ducaysano ninka nabadoon ku ahaa. qaar yiraahdeen markuu yiri abaarta aran dhalahan ugu bedelo qaar baa yiri alla kaama aqbalo. kuwii colaadu haysatay war colaada nabad allahan ugu bedelo kuwaa yiri alla kaama aqbalo. kuwii xanuunsanaa oo caafimaad allah nasiiyo kuwaa yiri alla kaama aqbalo. waxaasoo dhan Soomaaliya ku jiraan kuwa siyaasad dowladdu in dacaayadoodu oo burburto oo iyo isqaqabsato boqolki ku faraxsan ayaa ummadda Soomaaliya ku badan. kuwaas waxaa lani leenaa walaalayaa caafimaad allah nasiiyo. cabdiraxmaan cabdi shakuur warsane infuy wey waa nin u qeylo dhaamaya ummadda Soomaaliyeed, ma ahan nin tuulo kasta iyo gobol kasta asagu u qaabilsan inuu raashin geeyo. dowladda meesha ka jirta guddi abaaraad baa jira. wax cabdiraxmaan keliya waxa shaqadiisu tahay meelihii uu booqday oo dhibaatooyin ka jirteen wixii caalamku keenay in la gaarsiiyo siday u kala darnaayeen, ma fahanti? taas lafteeda anke inuu dad kale u xil saaran maahane midow asagu ku qasban yahay maaha. waxa weeye waa daakhil waa dabadda iyo gudaha waaye arrintu. cabdiraxmaan wuxuu qaabilsan yahay, waad garanaysaan adeeryaal marka ilaahay adinka ka cabsanaya waxyaalaha dacaayadda ah iyo dulmiga ha layska dhaafo. dowladda Soomaaliyeed ee xasan sheekh maxamuud iyo xamse ay hogaaminayaan ha lala shaqeeyo. cabdiraxa aad shukuur raashinka dekedda yimid iyo wixii diyaaradu keento meel inta loogu xiro cabdiraxmaan oo qeylo dhaan ku maqan aan la sugeynaa dadka baaba'aya inuusan cabdiraxmaanna dhihin qof ay ka suurowdana aan la arag. shaqadiisana aysan ahayn waad ogtihiin, shaqadii cabdiraxmaan ou lahaa waa miduu ku maqan yahay. wixii yimaada dowladda Soomaaliyeed oo golo wasiire leh oo ra-iisul wasaare leh oo madaxweyne leh culimo oo diinka dadka waddanka jooga inay sidii loogu kala daran yahay dadka shacabka ah ee abaaruhu jiraan inay u gaarsiiyaan ayagaa laga rabaa. yaan la isku xadgudbin jaga cabdiraxmaan lahaana xamse ma qaadan. hadduu guddi u magacaabay, guddi waa ku qasban yihiin inay u magacaabo markii waa mas-uulkii labaad ee waddanka joogay. marka dacaayadda iyo dulmiga aan la iska daayo, dowladdiinana aamina. haddaad marka rabtaan in qoladaanuna ceebowdaan qolo kalena timaado, xarigjiiday noqonaysaa midda hadda joogta la shaqeeya, wanaag kula shaqeeya, tii kalena tii kuwii horoo tagana wanaag ha ka shaqeeyeen. ninkii xilka laga qaadaaho waqtigiisa waa soo qaatay, kii la beddelo ha kala shaqeeyo.
intaas ayaan leeyahay anigu. Waa Cali Nuur Diiriye, Cali Bilow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaanan la isu gafin Cabdiraxmaan, wixii uu qaban karo waa qabtay, wixii codkiisa ku yimidna ummadda sidii loo gaarsiin karaa loo gaarsiiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda, qof kastaana ku shaqo leh hawshan, hawl Cabdiraxmaan u xayiran ma ahan. Cabdiraxmaanna ma dhihin anay ii xayiran tahay. Cabdiraxmaan wuxuu yahay anigu badar qaybin maayo, taleefoonna igu soo dhacay 100 jeer hore u sheegay. Dadka ha la aamino, ninka waa nin wadaada, nin xoola duduud loo yahay rabo. U maleyma inuu asagu anke wax ka cunayo iska daaqo dad kale xaqunaas u qaadee. Intaasaan uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jecali ummadda Soomaaliya ha wada shaqaydo, dowladdaasaan leenay aan wada aamino. Asalaamu calaykum.